roobab miyigaan ah ayaa ka daayay guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaaweye. Warbaahinta qaranka ayaa u kurgashay roobka baaxadda weyn ee ka daayay degmada Balad Xaaweye, waxayna wax ka weydiisay shacabka ku dhaqan degmada sida ay u arkaan roobkani. Waxayna shacabka sheegeen in ay ku diirsadeen roobka ka daayay degmada, isla markaasna ay ka raysan doonaan kulaylihii badanaa ee ka jiray degmada Balad Xaaweye ee gobolka Gedo. Waxayna oo kale sheegeen in ay Ilaahay ka rajaynayaan inuu cudurka halista ee coronaviruska uu ku daahiri doono roobka ka daayay degmada. Waxaa sidoo kale roobkan uu kusoo aaday bisha barakeysan ee Ramadaanka, oo kuwana qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta ayuuna Allah ugu mahadceliyey roobkii ka daayay degmada Balad Xaaweye. Cabdiwahaab, waxaan ku noolaa degmada Balad Xaaweye. Alxamdulillaahi waa la fiican yahay, Ilaahay roobab fara badan buu na siiyey oo aan kala go' lahayn. Cudurkii corona iyo balaayihii wixii Ilaahay waa naga qabtay, magaaladana waa caafimaad qabtaa. Boqolkiiba boqol wax dhib hadda ma soo yeerin. Xaaladda beledku waa heer sare, waa la fiican yahay, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Sidaas wey. Waxaan joognaa waxa waaye waa degmada Balad Xaaweye. Ilaahay noo nimceeyey roob iyo barwaaqo iyo bashbash maalmahan iyo bilahan. Waxaa laysla dhex maraayay cudur corona virus inuu jiro. Alxamdulillaah, ma fileyno inuu cudurkaas uu maanta nahayo ama uu na saameeyo. Ma fileyno roobkan iyo barwaaqadan iyo ramadaankan iyo cibaadadan iyo bashbashtan buu Ilaahay naga raaciyey. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Hadda muddo wuxuu socdaa adiga, wuxuu bilowday 8 saac iyo bar meelahaas, ilaa hadda wuu socdaa. Hadda mar dhowbuu naga qaada. Wallaahi alxamdulillaah, degmada Balad Xaaweye wax hadda cudurkaas uu saameeyey iyo wuxuu dhibaato ku hayo midna maana arag. Marka waxaan rajaynaynaa insha allah wadamada kale uu dhibaatada ku hayana inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, annagana Ilaahay sidaan uga magangalnay oo uga cibaadaysano u la'annahay inuu Ilaahay nagu. Waxaan u mahadcelinayaa meeshan, waxaan uga mahadcelinayaa TV-ga qaranka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda qaranka. Anoo magacaygu yahay Cabdulaahi Cabdiqaadir, ku nool degmada Balad Xaaweye ee gobolka Gedo. Maalmahan waxaa noo da'ay bishan Shacbaanka ilaa iyo bishan Ramadaanka roob. Muxuu ahaa, waxaan ka baxnay duruufihii farada badnaa ee bulshada haystay oo ahayd maaragtay qoraxda iyo mataqaanaa maxay ahayd muxuu ahaa oomanihii ka jiray daafaha degmada. Hadda waxaa moodaa inaan roobaysanay. Roobkan waxyaabo fara badan naga saacidaya oo ay ka mid tahay in maaragtay aan annaga ma haysano qalab aan cudurrada qaarkood aan mataqaana ku nadiifino. Roobkan wuxuu naga saacidayaa in uu naga dhaqay cudurradii aan mataqaana aan ka baqaynay, oo sida cudurkan haddaan adduunka aafeeyey oo coronavirus. Waxaan isleynaa roobkan uu naga dhaqay. Marka waxaan sii rajaynaynaa in Ilaahay uu noo keenin oo mataqaana roobka uu naga raaco. Aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay degmadeennii annagoo Sooman oo aada moodaysa inaan qorax arkayn maalintii oo dhan. Awal meeshii degmada ay ahaan jirtay meel xoogaa yara kulul, laakiin haddadan waxaa moodaa in roobka uu yahay mid isdaba joog ah. Waxaa u mahad celinayaa oo mahad gooni ah Ilaahay subxaanahu watacaala. Mahad kadib waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ee degmada Balad Xaaweye. TV-gaas wuxuu noo hayaa horumar ballaaran. Waxaad moodaa in maaragtay si habsami fiican mataqaana noogu soo gudbiyo wararka, iyo mataqaana dhalinyarada in mataqaana wareysiya oo free ay siiyaan. Meeshii awal TV-yada ka shaqayn jiray degmada ay ahaayeen TV-ya maaragtay aada xataa aada ku helayn jaanis. Marka TV-gan waa magacaygu waa Kowsar Cabdiraxmaan Barqalle oo joogta degmada Balad Xaaweye. Halkan waa degmada Balad Xaaweye u joodaan oo roobkan ku daayay maanta 8 saac iyo bar ayuu roobkan oo bilaaday. Haddadaana waa 11:00 barkii. Roobkan u joodaan wuxuu ka hortag u yahay cudurka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Sayay dadkaas inaad soontaan waa fiican tahay, because bil barakasan oo Ramadaan lagu jira, because bishas waa bisha dambiyaasha la dhaafayo, sheydaanka iyo waxaasna la xiraayo. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga qaranka. Anigoo Abuukar Cali Cabdi, waxaan u sheegayaa dadka in macnaha nimcada roobka Ilaahay noo keenay degmada Balad Xaaweye aana ka faa'iidaysanay, burwaaqa Ilaahayna siiyey, coronaga iyo fayraska iyo balaayada la sheegaya in Ilaahay uu naga dulqaado soonkii Ramadaankii annagoo nabad ku soonay. Waxaan u sheegayaa nimanka masoomayaalka ah inay Ilaahay u noqdaan oo ay soomaan. Magacayga waa Cismaan Cabdullaahi Sheekh,
وان بروا غيسني وحان اسكوهلني بل رمضان روب إلهي وكورو نهاية مقاعدة ووجيدان رواقة كجيرتو اسبوع عانو دوما اسكر روب يسني بل وحان اسكوهلنا صون اسكا قبو روبنا الحمد لله إله مهدا اسكالة كورونا فيروس وحان عالم كلاقي شيء هاينا انك إله انك قبتي هادان وحان بوارنا انو داد كالراعي روب كانو إلهي نوكينا waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada nimcadan uu Ilaahay nasiiyay in macnaha ayagana maxalli jiray ay ku shukriyaan TV-ga qarankana waa u mahadcelinayaa ciyaay waa Bukhari Maxamed waxa jooga degmada Balad Xaawo alxamdulillaah waan nimcaysanahay sa aragtaan waxa waa nimcada Ilaahay soo gaartay alxamdulillaah roobkii qabowgii ma sha Allah soon iyo nimco waxa sheegana waa dambi alxamdulillaah Ilaahay ku mahadineena buraaqada asla wada aragnaa ku leey waa haway waxaas waa wadbiyo dadka ku dabaalanayaan ma sha Allah إله كشكرنا الحمد لله سدس ساعة حواها وبلودي يبر ملاس إلا متقنا صلاة عصر اللي قبل حيودة ما شاء الله عن أمي دعنا يا تي في قرنك نوريها ما شاء الله شكر عبد النور شبلي حسن عبد النور شكر وربنا أنت قرنك تقول لنا بلد حبيب قبل كجدو